magacaygu waxa weeyaan deeqa axmed ismaaciil yuusuf saacad wasiir waxaan ku weydiinayaa mudane wasiir sida aynu la soconno dastuurka waxa uu simay xuquuqda muwaadiniinta xeerka jinsiyadda waxa ay xuquuq ay lahaayeen ka qaaday haweenka marka maadaama uu xeer yahay maxaad wax uga bedeli weydeen sidoo kale ma idiin qorshaysan tahay inaad wax ka bedeshaan xeerka diiwaangelinta madaniga ee muwaadinka somaliland halka ay deeqi ka hadlaysaa waxa weeye xeerkana wuxuu odhanayaa meelaha qaarkood waxaa laga qaatay shareecadaa laga qaatay xeerarku markay muddo joogaan ee howlgalaan ayaa badiyaaba maxaan ku idhaahdaayey la arkaa gudoloolooyinkooda marka maxaan ku idhaahdaayey waa la dibbaa loo sameeyaa waxaan lahahda amendmentka wax ka bedel iyo kaadish baa lagu sameeyaa oo bil masalan xeer number 23 2019 ee lagu maamulo gobollada iyo degmooyinka waxaa lagu sameeyey wax ka bedel iyo kaadis muduu shaqaynayey dabadeedna waxaa la arkay gudoloolooyinkii ku jiray gudoloolooyinkaa ku jira markaa 2019 ayaan kasoo shaqaynay wasaaradda arrimaha guduhu garyaqaankan la kaashanay qaranka looyaradayada wasaaraddaanu isugu nimi raggii dowladaha hoose ka shaqayn jiray ee waaya aragga ahaa 6 sannadood horteediya ka shaqaynaya baanu isugu yeednay golaha wasiirada la mariyey labada golaha la mariyey waa laysku raacay xeerka halka idintu ka hadlaysa waxa weeye waxa uu odhanayaa xeerkani ninka muwaadinka ee reer somaliland wuxuu guursan karaa gabadh ajnabiga isla mar ahaantaana gabadha ajnabiga waxay qaadan kartaa maxaan ku dhahday sharciyadda muwaadinka kaarkii maxaan ku dhahday dhalashada baasaboorkii somaliland gabadha somaliland haddiise ay nin ajnabiga guursato ninkeedii ajnabiga ahaa sida qoladan kale noqon kari maayo qaadan maayo isagu deeqayso maa intaad ka hadlaysa inta waayahay intaasi waa problem aynu leenahay imika wasaaradda weli maanaan diyaarin laakiin waa arrin aan u baahannahay in diyaarino waayo shareecada waxay odhanaysaa ninka muslimkii gabadh kristaan uu guursan karaa laakiin gabadha muslimkii ma guursan karto ninkii la inqilaabay ee xukunka laga qaaday ee maxaan ku dhahdaye masar xukumaya loodhan jiray xusni mubaarak wuxuu qabay gabadhan maxaan ku dhahday aan ahayn boqorkii jordan labadiisii dumar ahaa midana waa gabadh maraykana midana waa gabadh ingiriisa ayuu qabay marka waa arrimaha u baahan iminka inaynu furfurno waa arrimaha u baahan inaynu ka wada baaraan degno waa arrimaha sida xaqiiqada iminka dumarka maxaan ku dhahday aada u hortaagan oo waxaa ka mid ah arrimaha doorashada oo kale shareecadu u diidi mayso hablaha in la doorto laakiin mushkiladdi waxa weeye iminkana waa tadeeqa aniga iminka su-aasha weydiinaysa way naxiijinayaan moogtahay marka aan wax oo dhan soo diyaarina nidhaahno comon doorashada galana gabadha inaad yarkeed bay dooranaysa gabadha gabadh dooran maysa moogtahay baarlamaankeena 2-8 hadday dumarku dumar dooranayaan 50-60 bay haweena bay noqon lahayd raggan maalin walba isfeerfeerayana may noqdeena baarlamaan macnalabu noqon lahaa waynu ku dadaalaynaa arrintaa inaanu wax ka qabamno bal idinkuna barobosa la iska haystaan noo keena waad mahadsantahay